xildhibaan saleeban awad cali bukhaari oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada somaliland ayaa maanta mar uu la hadlayay telefishinka star baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay deegaanka darar weyne xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa maanta waxaan u dirayaa baaq nabadeed beelaha walaalaha deegaanka darar weyne ka tirsan gobolka sanaag ee degmada ciirafuga ku dagaalamay maalin saddexaad. Marka u horeysa waxa weeye dagaalka iyo dhiigga muslimka ilaahay baa xaaraantinimay. Ninka kaga qayb qaata af, adin, taageero iyo mid maadi oo dhaqaale bixiyaba ilaahay waa kula xisaabtamaya. الدنيا يا آخرنا والله وعقابي مركا حقا آخرنا أنا أجنو أيان لا هيو وحوي ليك بتبادين تيس موي وحوي تبادين تيس إلهي بين كم جن كلينا يا تاك وانتون قلب كلا بعد لو تربى ما يشرح كلا عن تيجان كان مالمه دوي ذا وحد عين كهر لبضع راسه هوسي استيل يا ما المشهد يداو عبالي weligood walaalay ahaayo rag baa walaaleeyey odayaal oo aabbayaal iyo awoyaasha nimanka hadda jooga. Waxa weeye ma jirto balaayo hore u horreysay, waa wax kale iyo ceeb kale iyo balaayo kale oo fidnaa oo hadda taagan. Waa dad walaala weligoodna ahaan jirin. Ragga jooga maantow berribaa rag kale iman doona, ragna waa jooge, magac xuma ha qaadanina, aakhira seegna ha qaadanina, iyo wanaag ka taliya taa. waxaan u dirayaa odayaashay dadka deegaanka labada dhinacba. Waxa weeye qodobka saddexaad aan u sheegaya deegaanka waxa weeye maalin walba waa nabad baa la xidhaa, waa laydin yimaadaa, waa la ordaa, waxbaa la qabtaa, waxbaa yimaadaa, gacantaa laysu saaraa, waa laysu dhaariyaa, tanaa imanaysa. Marka dambe dee waxa weeye mar haddii ay mar shanaad, mar lixaad, mar toddobaad, mar afraad gaadho, waajibka ummadda saaran waxa weeye in laysakiin qabta. ummadda reer somalilan iyo wixii ka agdhowiba ee muslimaha illa way ka damqanayaan waa in layska keen qabtaayo. Dee waxa weeye labada gacmood laydin laba dibliyayaa bay noqonaysaa wey, oo ummaddu iska keen qabato subax walbaba in wax laga naxo laydin ka maqlo, dee lama aqbali karo. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka deegaanka ee la walaala ee la deegaana ciidanka dowladda in haddii intaasoo jeer ay soo noqoto waxa weeye dadkaa waxa weeye aynu meel uga soo wada jeesan, ninnaba aan lagu taageerin ee meel looga soo wada jeesto oo gacan bira lagu qabto. Malaayada haddii afka ku joogsan weydo oo tilmaanta ku joogsan weydo gacantaa lagu qabta. Maxamed Xuseen Jaamac, Star TV, Hargeysa.